وناك سندلكين باخير تنرجي ستاي وخميس تضبي لباتن كجين وريش عاد أفريقيا ضبرينا هاتن واحد تلمام إن شاء الله بديو قوة وركان إذا عدن دور الميدين كوهينا نوحة كمدا مريكان كوكا هذا شروط دروش كي حيس دحد كي يوكرين كارلوسن حيس دي بلد وين أول تاجن دور ما كله يهم بلش دريت كو حاسلين تحيس دا جوجت هي تبدأ مركز تبا دور كنا وعد المحاوى إلى حدود السمين وتك مركز سامين تقول هنا واحد توقرن شو مركز على الأول ذا جنو مرينك شعب كي مرينك بلش دريت كي وارد كقبط تعرفت إنه حصل كلا دورش هذا كراس تبرر من كوالي كسعته في سومالي مقالوين كي على يقار دور بلوك العلف قاضي إمارات كو حيراتي كقاضي دولي مادي دركاب كأنه أردلو أفريكانا وركي عياره اي تادير سو صارها برامج كو عيسى حاج عبد الله وأحمد قاشينا واندلو سعود سينا يدور وراكس صاحبيا واتهديك استيال قطبة دا صوفا فاسره هينو دنبيان بالمر كوري وركي دوني دي محمد شيل محمد واتهي ما سند أحمد كوحوكا كوبان لحلان يراو كونول دلك جابان ايا بلابي دعوت اي كو شاگان ايان ان اي قادين عدرك كانسر كا مركي اي كو دعان شو عايو كد الشي مسيبه دي كد عدي وشد نوكل يراو كو تالا فوكوشيما لما ان داد كاسي عرور اي اي اهيان وحين كونول ايان حارون تا قوة دلغا دليو مركي قو دعاي للغو كد الشي للغرير اي سنامي دعاي سندكي لبادكوني كوي تبانكي Mareykanka iyo Japan ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin Kuuriyada Waqooyi oo markii lixaad tijaabisay gantaalaha baalistikada muddo bil gudahood ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa riday laba gantaal oo ah kuwa ridada gaaban kuwaas oo ku dhacay dalka Japan. Midowga Yurub ayaa soo saartay dacwo ka dhan ah Shiinaha oo ku saabsan ururka ganacsiga caalamka iyagoo ku eedeynaya inay ku kacday arrin sharci ahaan qalad ah oo la xiriirta ganacsiga taas oo qayb ka muran kala dhaxeeya Taiwan midowga Yurub ayaa sheegaysa in Shiinuhu ay si ula kac ah u horjoogsadeen waxyaabo ay soo dejisatay Taiwan oo ka yimid dhinaca Lithuania xiriirka Shiinaha iyo dowladdaasi ku taala gobolka Baltica ayaa xumaaday markii Lithuania ay ogolaatay in Taiwan ay xafiis ka furato dalkaasi Shiinaha ayaa waxay beeniyeen inay amreen in la cunaqabteeyo ganacsiga Lithuania afayaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijian ayaa sheegtay in midowga Yurub uu yahay in waxa uu sheegayo wax aan sal iyo baar lahayn waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la joojiyo faragelinta midowga Yurub ee Shiinaha mar walba waxa uu dhaqmaa si waafaqsan xeerka WTO waxaan jeclaan lahaa in aan caddeeyo in arinta u dhaxeysa Shiinaha iyo Lithuania ay aad u caddahay eeda ah in Shiinuhu uu awood sheegtay Lithuania waa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo aan waafaqsanayn xaqiiqada xiriirka qallafsan ayaa ah natiijada ficillada Lithuania ee niyad xumida ah ee dhaawacaya danaha Shiinaha oo gandang taidu fanleeshili mid ka mid ah shirkadaha batroolka ee ugu waaweyn dalka Australia oo la yiraahdo Woodside Petroleum ayaa tii ugu dambeysay ee shaaca ka qaada inay ka baxayso dalka Myanmar taas ayaa waxay la xiriirtaa sida ay shirkadu sheegtay xaaladda dhowrista xuquuqda aadanaha ee dalkaasi oo sii xumaanaysa shirkadaha ay ka mid yihiin Chevron iyo Total ayaa hore shaaca waxay uga qaadeen inay ka guureen dalka Myanmar waxaana ay shirkadani hadda sheegaysaa inay qasaaro gaaraya qiyaastii 200 oo milyan ay kala kulmi doonto ka bixitaanka halkaasi ugu dambeyntiina ciidanka dalka Jordan ayaa sheegay inay dileen 72 qof oo isku dayay in ay waxyaabo aan sharci ahayn soo galiyaan dalkaasi iyagoo ka soo gelinaya dhinaca Shiinaha dadkan ayaa ku soo dhuumanayay baraf halkaasi ka jira intaasii waxay nagu dhan warkeenii duurnimo ee maanta aan dib idinku celiyo أحمد قاشر أديات بوماتسيه محمد شيل أوركي دور رمي نومريني أيوكا سيهاي رجيستيالو ديار قروبا قيبا هكالي برامجكا واتا رجيستيالو كو بلابي مريكان كايا جواب رسمية كبيحي دالب كروش كايا سيدا لغو دمين كروحي سدا يوكرين حقايا ريما هدي بدا مريكان كا أنتوني بلينكن أيا شاقين واشنطن آن أي وحكور كورتنا كغلي نين سياسة داي كالاد هاي أرنتا سي إيه نانكا وچي حنبا أسيا شي وحا وقوات كاستين دلب كروش كا أي كوچيران سو جيدي نو لدون يو انقاب دبلوماسية ديد أرنتا سي لغو هاتن تاغن لغو حالين كرو أحمد بدر أيا وربحين تاسي نو هيا xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa waxa uu sheegay in ay Ruushka u bandhigi doonaan wada hadalada diblomaasiyadeed oo dhab ah waa haddii Ruushka ay taasi doonayaan
وزير كتير صندوق الدروش كي يدن كيس الشيء إن يدرس يان جواب تك الصوب هذا مستر بلينكن الروش هو حيصوب عن دجان الدور أريم مود ويكول عسيه إنه يكمل تهيس بلارين تهيس بهيس كعشان بورتنيت أو يولي بأريم مود نك أمن قال حريرة وهي بها الروش كي دلبنا يا وحكم إذا إن مش لقى صار صورت قال لماذا إن أوكرانيا كبير تهيس بهيس كعشان بورتنيت أو هي هرم حد بدأ أمريكا كان توني بلينكن يا شيء إن جوابها أي كبحين يان طلب كروش كي هين أكو بكل سن مبدأ إن دل كي أوكرانيا هي دل مدح بنا نو حق ولا إن يقيب كنا غدا نسبيس إذا نك أمن قا أسيد قاشان بورتنيت أو كله مستقبلين كنا يا نك كله بين يا إن أمريكا كي يمدو جيور بس كو خلاف سي هين أرنت أوكرانيا أندري يرماك أو هلا تليها مدحونا هدل كي أوكرانيا وكهل لي يشير جرائد أو كو قبته مقالة باريس أي واحد وش جاي إن دمها دين عيدا يكجو أنت هاي إن وده حاجودة على السي وضع. Стороны абсолютно открыто задекларировали, что на яду вот хазарда удхия уже сядда, удаадда ушеген, иные кукол арктудунихин, кабка лофа сирей, ио кабка лофулуне ехишиски минске удхия рушка ио Украин. Лакин у хаджира рабитан ио диаргару ва ин ласивадо кашакинта яринта глафат каси. kulanka soo socda ayaa dhici doona sida ugu dhaqsiyaha badan waxaana filaynaa inuu ka dhici doono labada toddobaad gudahood magaalada Berlin waxaanu ku heshiinay inaan sii wadno wada hadalladan Мы домовились про продолжение этого диалога. Афаян ухалле кремленка Дмитрий Казак о урбаинта кулхалле магалада Борис кадди бода хадло сидде саадо саадай ая уха ука урбихи вахья бахал сла соқадай. У нас состоялся непростой разговор, но может быть первый такой разговор довольно откровенный для того, чтобы... Wada hadalladeedu ma ahayn kuwo iska fudud laakiin waxa loo oran kara waa kuwii ugu horeeyay ee si saraaxad leh loo wada hadlay si la isku garto dhibaatooyinka la xiriira hirgelinta heshiiska Minsk waxaanu isla qaadanay in inkastoo lagu kala aragtii duwan yahay heshiiska Minsk ee u dhaxeeyay Ukraine iyo wakiilada ka socday gobolada Donetsk iyo Lugansk in habad la joojiyo iyo in sidoo kale si bilaa shuruud loo meel mariyo heshiisyadii la saxay 22kii Julaay ee sanadkii 2020kii waxa kale oo ay aqbaleen dhigayagu inay muhiim tahay in waqti la yara kala maqnaado si dhan waliba xaqooga arrimaha u soo darsan oo mar kale loo xaliyo wixii khilaafaad ee maanta jira waxaanan rajaynaynaa in natiijada heshiiskan ka soo baxday ay midh dhal noqon doonto muddo 2 toddobaad gudahooda Ruushka ayaa waxa ay sida wararku ay sheegayaan xuduudda dalka Ukraine uu geeyay in ka badan 100 kun oo askari waxaana laga cabsi qabaa in weerar ay ku qaadan dalka Ukraine Mareykanka iyo dalalka kale ee gaashaan buurta NATO ayaa dhankooda ka digay in Ruushka weerar ku qaado Ukraine taasi oo ay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto waxyaabaha dalalkan ay ku hanjabeen waxa ka mid ah in Ruushka ay ku soo rogi doonaan cunqabateyn adag Ruushku waxa uu beeniyay inuu qorsheynayo in weerar ku qaado dalka Ukraine أحمد بدر يا وربحين تاسي إن السعود سيني نجستي على بلهاتنا إنه كسر نقل نورر كيس أمالي ذي حيث دم مقالة بلدو إلى قبل كهيران يا وليت أغني يا دوش لا عيدا مديرا دا أي تجين مقالة دا أو أي هروسي تجين عيدا مو قدو تني أسيء شيء وزير كارمها جودها دولة فدرال كجنرال مختار حسن أفرح أو حلا يشير شرايد كهلي أي شيء جين حكومة فدرال كسوماليا آني كورهين إن عيدا مدلجي بلدوينه dad dheer iyo falangayn dheer kadib waxaan arintaas maragtay isla garagnay in ay ahaayeen ciidankaas ciidan meesha maadaama ay xaalad ka buuran tahay oo dhibaatooyin muddo dheer ka jiitay ee jiraan siyaasadeed aysan u baahnayn in ciidan lagu xaliyo mid labaad waxaan raadinay aniga oo ka mid ah xukuumadda oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha arintaas markaas iska wareysanay anaga oo dhan aan ra'iisul wasaaraha wada tagnay arintaas ma aha arin ay xukuumadu ka warqabto oo ciidankaas meesha la geeyay iyo ujeedada loogi iyo sabta loogi mid ma aha waxaan markaa arintaas leenahay ma aha meeshaas mid u baahan in ciidan lagu xaliyo arinta ka taagan baladweyne waa arin u baahan maaragtay khilaafka siyaasadeed oo jira in wada hadal iyo wada xaajood lagu dhameeyo arrimaha doorashooyinka si nabadgelyo ugu dhacaan meeshaas marka arinkaas ma aha arin oo laysla ogaay oo ciidan meesha in la geeyo oo xukuumadda ay ka warqabto ma aha taliyaasha ciidamadana waxaan leenahay maartan isku degdegin oo aysan talaabooyin iyo wax doorashooyinka fadqalal u keenin kara aysan qaadin oo dhimir qabka iyo wanaag laga wada shaqeeyo taasina ayagaan maartay fariin ahaan aan meeshan arbinaa inaan ugu gudbino wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya general muxtar xasan afrax ayuu haa xalay ka hadlay shir shiraayid oo uu qabtay hadaba mar hadii ay xaaladu wali sida tahay ma jiraa door uga banaann ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya xalinta arintan
عثمان محي الدين شاتح وها قدومي هاشتاق ورد بلشاد رايد كي سوماليا و بي بي سيدا لحد لي ايا كدقين حيسادة كتاقن مقالدو اينا اسامين دونتو دورشادا خدك تلافنك ايوغو ورمي فادما معلين بوكر أنتي هذا الدكتور صورتي بردويني أنا يوحن آتي آت أن أوهر المين هنا أنتي وشقينيني في دركان دورشوي كيسي أكو قدسوا من الحيين وقتي عند الوطة لقاني كودا مالان أبابا أي وحبنا لقبته بردويني حيكو جرتان على هذا الدكتور استيسن من دورشوي كأيكان دحان هذا الدكتور صورتنا دي حالة هذا أنتي أقوات كن كرت أرمى الدورشوي كأيانو أرمى مرحب دي qaabkii hadda xaaladda ka jirtay oo qabadheed haddana hadda talaabadii la qaaday oo dadnimada meesha ay ku tageen oo aan dowladdii ay leedahay sama warqabno oo hadda ay xajiso shaqeyntii ciidamada dadkii amray ee dowladdu ay soo jeedin runtii waxaan arkaa arrin walaaxeed leh oo suurtagalka dhigi karta in xaalad ku noqoto nidaamka doorashooyinka la filayay meesha ka baxay waataa ee shaatuhu markaa muxuu yahay doorkeedin kaga aadan dejinta xisada amiga dejinta xisada barkasto ee doorkeedu waa aadan waxa waa inaan xiriir la sameeyno dadka markaa saameynta ku leh inay wax ka qabaan sida markaan aan la wadaagno dareenka shacabka iyo dareenka bulshada dadka ee u aragto ee ka qabta arintan waxa soo kala ah waana mid hadda aan qashigeedii runtii aan ku wadanay ilaa maanta أنا رجينينا إن رنتي سي نظام شرقية سنو دولي بحر وحالي إذا دولدو إذا ميل وقدري كرتا ما مدورين نواع السكرة عيدا لكن وإن لو مرا بريق صحة وشرقية وافق سنسي وحقي ما كرد الله إن رجال كرو فرقا عرنتان إني سن دولد سورتان وعرنتان على الشهد الله وحان كفاولين الوحية تاينان نظام كلوسو مرابتو وراوين كالقابة سي شرعة marka ilaayaha tan ma jiraan talaabooyin aad qaadeen laadana talaabooyinka aqaadno waxa ay xubnoorin ku aadan waxyaabaha dhacay iyo sidii wax u dhaceen iyo in aan anaga marka aan ka fikirno sida wax boon ay wax lagu qaban karo marka arrimahaas ilaa hadda anaga mashquul ku yahay xiisada beledweyne in muddaha waa ay taagnayd sidaad sheegtayna waxaa laga yaabaa in arrimaha doorashooyinkii la filayay in la dardargeliyo ay saameyn ku yeelato marka haddii aad tihiin ururada bulshada raydka xalka muxuu idin la muuqdaa anaga markasta waxyaabaha aan ku baaqeen waxay ahaayeen in dowladdu iyo madaxda maamulka iyo guddiga doorashooyinka iyo dhammaan intii wax ka qaban karto laga shaqeeyo sidii dalkan doorashooyinkiisu qabsoomi lahaayeen wax kastoo caqabado qiimaa karanle laga waantoobo lagana hortago marka arrinta hadda dhacday mar haddii aysan mid saraal aysan isla wada ogeyn ama olii wasiiradii ama prime ministerkii xafiiska mas-uulka arrimaha doorashooyinka aysan ka warhayn runtii waxay noqonaysaa mid markaa caqabad ku noqonaysa marka annaga wax kastoo caqabad ku noqonaya doorashooyinka runtii in laga waantoobo oo wax laga qabto la saxo ayaan mar kastaba yahay dadaalkeena xooga aan gelino cismaan muxiy udiin shaatax oo warramayay faadumo macalin abukar ayuu kaasi ahaa qaar ka mid a dhegeystayaasha b b cda ayaa aragtidooda haddaba qodobkaasi ka dhiibanayo fariimahooga facebooka noo soo mariyay waxaana ka mid a faarax maxamed xirsigood oo jooga degmada balanballe waxaanu leeyahay runtii aad baan uga xumahay xiisadda weli ka aloosan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaanan ugu baaqayaa dowladda dhexe inay joojiso ciidamada ay ku daabulayso magaaladaasi islamarkaasna ay kala shaqayso maamulka hirshabeelle sidii loo xalin lahaa tabashada dadka reer hiiraan gooni maxamed muuse oo jooga deegaanka buuni sarhaye ayaa aragti taa ka duwan qabo waxau leeyahay xaladda adag ee ka taagan magaalada beledweyne runtii waa mid aan loo dulqaadan karin oo dhaaftay waqtigii jabadaynta waayo saddex sano ayay maraysaa welina wax xal ah lagama gaadhin runtii waxay u muuqataa inay u baahan tahay cudud ciidan qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c do aragtidooda cabriye ayay kuwaas ahayn halkaad weli nagala socotaana waa b b c BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa tahay dhegeystayaal wararkii soomaalida aynu weli ku jirnay ee waxaa saaka ka bilaabmay dhowr magaalo soomaaliya ku yaala doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya haddaba waxaa wararka doorashooyinka si dhow ula socday maxamed shiil oo aan faahfaahin dheeraada weydiiyey inuu inaga siiyo sida wax u socdaan iyo natiijooyinka ilaa haatan soo baxay waxay ka kakal dhacday maanta muqdisho iyo dhusamareeb iyo garowba ka dhacday saddexdaa magaalo ayaa lagu qabtay muqdisho waxaa lagu tartamay saddex kursi sidoo kalena dhusamareeb saddex kursi ayaa lagu tartamay saddex ayay maanta ahaayeen inta badan
وتهي مقدشة لفتي ذا بلهذا محافة فهنا عينو كهينا مقدشة كرسي الكويت أها هوب لما بقولي أفر ثانية أفر بحكو ترتمي فر كلتوم حي الجامع إيو سعيد محمد محمود كدير مركي أي كلتوم تناسو شيء وحاسوب وحي سعيد محمد محمود وأدق عن تاقة مركا اللغو عدي بقولي يوكو إرقو مجرين وحدي ذي أما كآموسي سيداس أيو كرسي قاسي سعيد كو عنتي سيدو كلا وحاجري هوب إبر صدني صدبا وأي هورو وقفر السي هدى أحمد علي وحاكولا ترتمي مروى إفراح محمد عود نولاية إيو عائشة عبد الله مركي دنبي مروى إفراح محمد عود أدق عن تاقة وحاو وقعد يساقاشن يساقال حب نوت وحاكولا جري كرسي سدحاد وهوري وفدي عبد الرحمن شيخ بشير وحاكولا ترتمي عبد الله عبد القيني عبد الله عبدو خنيا مركز دم كوجولستي وتاي بل هذا نكايو دوس مرحب هذا يعني وجننا مقاعد وجوه وين إلى هات صباحي إنه كوجنه وحد لو هذا الهيا نكل صادق جون ومدو مركا حالة ديسو أي مر أي هيد إن مرلا ترني إنه لنا عمارات كأها مدو يمكن دم بنا كل ما لها كلها مدحتو يده صادق وصباحي ما أنت وحد ترتمي كرسيه لو بقولي أفرتن إسديد waxaa helay 81 sidoo kale nin kale oo isna maxamed ajeeb la yiraahdo ayaa isna waxa uu ku soo baxay kursigii labaad ayuu ku soo baxay oo uu maanta tartankii uu ka dhacay ayaa ku soo baxay marka dadka soo baxaya waxa ugu waweynaa dhinacaan uu samareebad u maleysa in Saadiq John hadalayn aad u badan tahay aad buu maatay hay maxamed shiilo faahfaahintaas ay naga siinay arrimaha doorashada ayuu ka sii haya bal haatana wararkii dibadda ay noogne imaraadka ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo xayiraadiisa reer dulimaadyada reerka iyo kuwa transitka ee ka tagaya 12 dal oo afrikaana oo go'aankaasina uu sheegay wad xukuumadda imaraadku inay dhaqan galeyso maalinta sabtida ee 29ka bisha January aynu ku jirno Waankan ayaa soo baxay in ka yar 48 saacadood oo kadib markii Kenya xayiraada ay ka qaaday dhammaan duulimaadyada dalkeeda uga imanaya Imaaraadka iyo kuwa transitka ku sii marayaba. Xayiraadan ayay Kenya 10kii bishan ku soo rogtay duulimaadyada dalka ka imanaya oo ay kaga falcelinaysay xayiraadaas hore ee Imaaraadku ku soo rogeen duulimaadyada dalkeeda ka taga. Peter Mwangangi ayaa warbixinta nooga diyaariyay, Jamaal Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya. Rakaabka kasoo safraya wadamada Kenya, Tanzania, Ethiopia, Nigeria, Congo, South Africa, Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambique, Namibia iyo Zimbabwe ayaa waxaa qasab looga dhigay inay iska baaraan viruska corona iyagoo laga doonayo inay la yimaadaan shahaado muujinaysa inay iska baareen cudurka 48 saacadood ka hor inta aysan soo safrin sidoo kale waxaa looga baahan yahay baaritaan kale oo ay mari doonaan inta aysan diyaaradda fuulin iyagoo ugu dambeyntii mari doono baaritaan kale marka ay caga dhigtaan waddanka isu taga Imaaraadka Carabta. Qoraal rasmi ah oo ay soo dhigtay Twitter-keeda hay'adda xasaradaha qaranka iyo maaraynta musiibooyinka ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameyn doonto habraacyada rakaabka waddankeeda kasoo galaya dalalka Uganda, Ghana iyo Rwanda. maamulka duulimaadyada rayidka ah ee magaalada Dubai ayaa walaac xoogan ka muujiyay saxnaanshaha qaar ka mid ah shahaadooyinka talaalka ee laga bixiyo dalka Kenya kadib markii dad ka soo safray magaalada Nairobi laga helay cudurka safmarka ah ee COVID-19 markii ay yimaadeen magaalada Dubai waxayna siteen shahaadooyin been abuur ah oo muujinaya inay cudurka iska baareen Jamaal Cabdiraxmaan aad iyo aad buu mahadsanahay warbixintaas ayuu ina la socodsiinayay haddii aynu eegno wararkii kale ee ciyaaraha dhageystayaal bal haatana xulka qaranka dalka Senegal maamulkiisa ayaa lagu eedeeyay in aanu dhayalsaday dhaawaca soo gaadhay xidiga dalkaasi uu ciyaaray Sadio Mane oo ay ciyaarta ku sii jiray markii uu dhaawac ka soo gaadhay madaxa maalintii ciyaartii ay iskaga hor yimaadeen dalka Cape Verde waxaanu weeraryahankaasi muddo dhowr dhowr daqiiqo oo kale ah ayuu sii watay ciyaarta markii maalintii salaasadii uu tartamayeen kooxdiisa iyo dalka iyo kooxdaasi Cape Verde ay goroda istareen dhanka kale wararku waxa ay tibaaxayaan in haddii aynu eegno aan u jeedaay dhageystayaal dhanka kale wareega ayaa waxaa la sheegayaa in dalka England ay xusayaan waxay xusayaan guushii ay ka gaareen koobka adduunka sanadkii 86-kii oo uu ka qaaday waan idhaahdee uu Maradona waa tahay wararka ciyaaraha waxaa kale oo ka mid ah in
ay xidhantay wareegii ama aan idhaahdeen fursadii ay kula kala wareegayeen ciyaaraha weliba dhanka tartanka kooxaha dumarka oo maanta ku eg oo sida la sheegay ay maanta shanta galabnimo ay tahay in ay kula kala wareegaan wixii ciyaartooya ee ay doonayaan in ay ku kala wareegaan ciyaarahaasi. Dhanka kale, waanta dhegeystayaal, haatana baafintii. Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha b b c da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ahaa Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aliigo. Mahadsaned Caasha. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Ifrax Jaamac Bootaan oo joogta Boorama. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Jaamac Bootaan, waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Jaamac Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ifrax Jaamac Bootaan iyadoo wax waraan loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Boorama. Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Faarax Warsame, waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan Kenya 2003. Haddaba haddii uuna maqlay Cumar Faarax Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Yuusuf Faarax iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Jowhar. Saare Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Axmed, waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2007. Haddaba haddii aana maqlayso Nimco Cawid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Saare Cawid iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco. Sumaye Cumar Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Dalmar Cumar Jaamac, waxa ugu wardambaysay sanadkii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Cumar Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sumaye Cumar Jaamac iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Jowhar. Mulca Xasan Yuusuf oo joogto Burco waxay baafinaysaa Roodo Xasan Yuusuf, waxa ugu wardambaysa iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Nimco Xasan Yuusuf iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco. Saadiq Cusmaan Xasan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aamina Cusmaan Xasan, waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Tanzania 2008. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Saadiq Cusmaan iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Jowhar. Sucaada Ducaale Kaahin oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naada Ducaale Kaahin, waxa ugu wardambaysa iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004. Haddaba haddii ayna maqlayso Naada Ducaale Kaahin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Saare Ducaale Kaahin iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco. Asra Maxamed Muuse oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed, waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2004. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Nasra Maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Jowhar. Sucaad Maxamed Maxamuud oo joogto Burco waxay baafinaysaa Riyaaq Maxamed Maxamuud, waxa ugu wardambaysa iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003. Haddaba haddii ayna maqlayso Riyaaq Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Sucaad Maxamed Maxamuud iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco. Sumaya Axmed Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Zeynab Axmed Jaamac, waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Caruush dalka Tanzania 2005. Haddaba haddii ayna maqlayso Zeynab Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Sumaya Axmed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Jowhar. Nimco Muuse Warsame oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Kowsar Muuse Warsame, waxa ugu wardambaysa iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Nimco Muuse Warsame iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco. Zahra Axmed Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamina Axmed Aadan, waxa ugu wardambaysay iyadoo ku sugan Yemen 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahra Axmed Aadan iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Laascaanood. Cabdullaahi Ciise Xanduule oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa dadka kale ah Jaamac Cabdullaahi Ciise Jaamac Mursaale, waxa ugu wardambaysay iyagoo ku sugan Jowhar sanadii 1900.
boqol iyo sagaashankii haddaba haddii ayna maqlayaan jaamac cabdullaahi ciise iyo jaamac mursaale amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkooda la gaarsiiya cabdullaahi ciise xanduule iyadoo wixii wara loo sii marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay lascaanood xaawo cumar ciise oo joogto lascaanood waxay baafinaysaa kaltuum cumar ciise waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan koonfur afrika 2016 haddaba haddii ayna maqlayso kaltuum cumar amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiya xaawo cumar ciise iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay lascaanood yaasiin axmed oo joogo boorama waxaa uu baafinayaa dadka kale ah muuse axmed buuni iyo maxamed aadan buuni waxaa ugu wardambeysa ayagoo ku sugan dalka ethoobiya sanadii 2019 haddaba haddii ayna maqlayaan muuse axmed buuni iyo maxamed aadan buuni amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkooda hala gaarsiiyey yaasiin axmed buuni iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorame shukri ciise maxamed oo joogta boorama waxay baafinaysaa hibaaq ciise maxamed waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan jabuuti 2019 haddaba haddii ayna maqlayso hibaaq ciise amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo shukri ciise iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco maxamed cabdi muuse oo jooga boorama waxa uu baafinayaa cabdi jibriil yuunis waxaa ugu wardambeysa isagoo ku sugan dalka ethoobiya sanadii 2015 haddaba haddii uuna maqlaya cabdi jibriil yuunis amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyey maxamed cabdi muuse iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama deeqo saleybaan oo joogto boorama waxay baafinaysaa barwaaqo saleybaan cawad waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan suudaan 2003 haddaba haddii ayna maqlayso barwaaqo saleybaan amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo deeqo saleybaan iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco ibraahim cabdi nuur oo jooga boorama waxa uu baafinayaa maxamed cabdi nuur waxaa ugu wardambeysa isagoo ku sugan dalka kanada sanadii 2005 haddaba haddii uuna maqlayo maxamed cabdi nuur amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyey ibraahim cabdi nuur iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama aniso cabdi cusmaan oo joogta boorama waxay baafinaysaa roodo cabdi cusmaan waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan sacuudiga 2007 haddaba haddii ayna maqlayso roodo cabdi amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiya aniso cabdi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama yaasiin cilmi dharar oo jooga boorama waxa uu baafinayaa faadumo yaasiin cilmi waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan dalka turkiga sanadii 2015 haddaba haddii ayna maqlayso faadumo yaasiin cilmi amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyey yaasiin cilmi dharar iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama sabaad maxamed xandulle oo joogta boorama waxay baafinaysaa jamaad maxamed waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan liibiya 2019 haddaba haddii ayna maqlayso jamaad maxamed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo sabaad maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama jibriil maxamed aadan oo jooga boorama waxa uu baafinayaa daahir maxamed aadan waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka kenya sanadii 2008 haddaba haddii uuna maqlayo daahir maxamed aadan amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyey jibriil maxamed aadan iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama qadra cali maxamed oo joogta boorama waxay baafinaysaa roodo cali maxamed waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan kenya 2000 haddaba haddii ayna maqlayso roodo cali maxamed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo qadra cali maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama cabdullaahi cabdi yuusuf oo jooga boorama waxa uu baafinayaa jaamac cabdi yuusuf waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka suudaan sanadii 2010 haddaba haddii uuna maqlayo jaamac cabdi yuusuf amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyey cabdullaahi cabdi yuusuf iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama faarax muuse ibraahim oo jooga boorama waxa uu baafinayaa zahra faarax muuse waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan liibiya 2019 haddaba haddii ayna maqlaysa zahra faarax amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo faarax muuse iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama faadumo cabdi yuunis oo joogta boorama waxay baafinaysaa mustafa yaasiin cadow waxaa ugu wardambeysa isagoo ku sugan dalka talyaaniga sanadii 2014 haddaba haddii uuna maqlayo mustafa yaasiin cadow amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo faadumo cabdi yuunis iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay
بورمو هندية صليبان حسن او جوكتو بورمو حبا فنسا رودة صليبان حسن وحاور دنبيسي ايادو كسوغن اتوبية لبدي كونيشانتي هدبا هدي انا مخلص رودة صليبان اما بيجتعيد قرانيسا فضل مور كيدا هلا جارسية هندية صليبان ايادو وحوارا لو سيمرين كرو حافيسك بافن تبش عس ايكول ايادا هاي بافن تو قدم وتهي أديات بومهات سيهين عاشية فيصل وبافين تين لسعود سينين تاسيانا نرقستي الكسو قبا قبينينا إذا عدد هرما وحينا بلانا عشان تقلب نمين تكاو ريسسي ودامانتي ودامانتي ندلي سيداسيو نبت قليو